السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسروا شانك اي جي ايو فادنا اصحابي مركز اتشوكتي ميدو دا سلامي اقر هالمغوة وجهي وحيقل عاي ايهن ده هماركتاي الاجيك بريهان صعدة سو وجهي نارت واحلا دعوان كرمها وبرسيني هاي لكن وحندوني انا نلقي بصدو فيديو يرو ايقيا بي امر دويدان دعوضي فيديو ان حتى او جهدان حوليان انا يوال سغالي تونشرا oo kasoo jeeda dalka Brazilka waad arkaysan wuxuu ku fadhiyaa maartay kursiga uryaminta maartay ay ku fadhiyaan lugihiisa maxaa ka aragtana hada lugihiisa waxa weeyaan wuxuu ku hayaa passport ku hayaa wuxuu doonayaa dukaankan oo waxa dadka iibiya inuu hado laakiin waxa la yaabay dadka hareerihiisa maraya dad badan ma laakiin waxa shaqeeya qofka dukaanka haysta iyo qofkan kale waad u jeedaan intuuna horta passport soo saarin waxa la yidhi markuu soo galay cabaar buu hareeraha iska eegay warqad buu sitay markaa warqadii 10 daqiiqo markuu meelaha joogay warqadii buu soo saaray markaas uu ninkii u dhiibay waayo waxa ogaataan ninka naartay kan ku jira de wheelchair-ka ku jira waxa la yidhi mana hadli karo mana maqli karo xumo maqli karo markaa jirkiisa dhan waa valid like waa paralyzed weeyaan ma socon karo xama qaban karo basically aan ahayn lugihiisa u dhaqaajinayo aad arkaysaan marka warqad buu dhiibay ninka dukaanka haysta oo ku yiri waxaad haysid oo dhan gacantay ka saar wuxuu kaloo ku yiri haddii aad doonaysid inaad maaragta badbaadid dadka maaragta haystusin ha qaylin waxbaa sameyn wuxuu dhan gacantay ku dhiib ama waxaa la yaaba maaragta dhe ninkan kalsoonidiisa iyo maaragta siduu okay marka maartay ninkan aad passport ku qabatid waxaan aad rabtid siduu gacanta kuugu saaraya like sad waxaa go soo qaadanaysa sad ugu carareysa meesha kalsoonidaasan garan waay uu ninkan muxuu ku fikiray talo miyaanan I don't know I'm confused but I'm very confused because waxa ka sii daran qofkan kale agtaagan waxay haystaan ba caruur oo kale inuu maaragtay in meel areerahooda ciyaarayo waa nin weeyaan waxaan ku soo talagalay marka anigu waxay ila noqotay wax cajiib ah walaahi I have no words maaragtay to describe because waxa iga sii daran qoftan maaragtay hareerahood dabadiisa maarsa ama nin inaag magarab yahay laakiin waad aragtaan gacmahayba yara dhaqanaysaa waxbay kareemay marmarinaysaa shaqadooda iska wataan markaa isaguna wuu yaaban yahay maanta oo dhan waa kana maxay ahayday markay fahmi waayaan dhinacoodii buu ku jeedinayaaba marka waxaa la yidhi qof dabada markaa marayay baa arkay marka waxaa la yidhi qofkii dabada marayay ee arkay inuu wiilkani maaratay baskolada dadka maaragtay ku hayo baa soo galay oo booliiskii u yeeray oo fahmay maaragtay in waxaan idi caadi ahayn islamarkii booliiskii u yimaadeen wiilkii waa la qabtay dee waa wax weeyaan waa qof maarata curyaana waxba maqlayo ma hadli karo waad aragtaan markaa faamiligiisii baa gacanta wixii o dhan dee loo dhiibay inkastoo haddana waxaa loola dhaqmayaa si qof caadiya dee looma naxariisanayo marka jeelku hadda ku jiraa waana 19 jir weeyaan marka laakiin aniga maaratay aad iyo aad maaratay bay baan ula yaabay waxaan kale aan ka arkay waxaan arkay waxa weeyaan kalsoonidaas waxay ku tusaysaa qof kasta wuxuu maskaxdiisa geliyay inuu sameyn karo wakaa wuxuu yidhi labadaada maaragtay gacmood haddaan ku qabsan karin wax labada lugood baad maaratay passport ku qabsan kartaa waana soo dhici kartaa marka tani waxay ku tusaysaa in qof kasta oo bini aadana wuxuu maskaxdiisa geliyo wisiirada waad sameyn kartaa maaratay inuu sameyn karo marka tusaale taas aniga ii noqotay idinkana balba ila soo wadaaga saad u aragtaan ta kale insha allah iga raa noqda video waa diyaar laakiin maan dhamayn mashquul baa noqday at the same time laakiin iga raa noqda I know waa iga sugaysaan qisooyinkii iyo waxyaabihii oo kale laakiin intanaan doonayo maanta aan waa xero fudud ba ila noqotay marka insha allah team aj aan faadna waxaan leeyahay insha allah kula dambe ma dhowan ismaqli doonaa insha allah ii raaxaysta asxaabay markasaad joogtiin waydoodo salaam ya asalaamu calaykum.